Abwaan Abdillahi Abwaan Hassan Gane oo booqasho ku yimid dalka Sweden ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee magaalada Stockholm. Abwaanka oo dalkan Sweden ku soo bandhigaya buug uu qoray 16 bisha November, kaas oo kaga hadlayo gabayada iyo heesaha uu sameeyay, ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweeyay dadweyne ay ka mid ahaayeen abwaanada kala ah abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jeelaani iyo abwaan Khaliif Faarax Xayir iyo waliba guddida dalada guud ee jahliidaha Soomaaliland ee dalkan Sweden. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jahliyada dalada guud ee Sweden, waxaan maanta si sharaf leh halkan ugu soo dhaweynaynaa Cabdillaahi Xasan Ganay oo nagu soo booqday magaalada Stockholm, Sweden. Runtii sharaf bay noo tahay in uu maanta halkan ugu soo booqday Cabdillaahi, halkan oo aan ugu diyaarinay runtii barnaamij aan ugu qaban doono oo ugu soo bandhigi doono insha Allah boogii maxaa la yidhaahaa garasho. Marka aad iyo aad usoo dhawaa Cabdillaahi, farxad bay noo tahay runtii inaad halkan ugu timaado maanta. Aad iyo aad. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa halkan aan runtii sidoo Cali sheegayba dhammaantii reer Stockholm iyo qoloyinka kale ka yimid ba gobollada kaleba si diiran oo wacan aan ugu soo dhaweynaa Cabdillaahi Xasan Ganay oo runtii maanta Stockholm runtii yimid. Waxa aan leeyahay, waxaan filayaa inay tahay baan filayaa markii ugu horreysay aad Sweden timaadid, runtii gacan wanaagsan oo diiran baan kugu soo dhaweynaynaa reer Sweden dhammaan. Aad iyo aad bay runtii ku sugayaan. Insha Allah barnaamijkan aad qaban doontid bishan gudaheed November, waxaan rajeynayaa inuu noqon doono barnaamij si wanaagsan oo wacan looga soo qaybgeli doono. Waxaan leeyahay Cabdillaahi, soo dhow. Barnaamijka Cabdillaahi aan ugu talagalnay hadduu ilaahay raadiyo waxaa noqon doonaa November bishan aanu ku bilaabmi doonto 11-aad, ayuu noqon doonaa barnaamijkaas. Wuxuu ka dhici doonaa xaafadda Tenista gelinka dambe hadduu ilaahay raado saacadda mise 4:00 galabnimo ayuu bilaabmi doonaa barnaamijka. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa uu dhici doonaa 16-ka November, wuxuuna ka dhici doonaa xaafadda la yidhaahdo Tenista hadduu ilaahay raado Tenista Treff oo dadku inta badan wada yaqaaniin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaanu ku leenahay Cabdillaahi, soo dhawow kusidhow Stockholm. Waxaa tahay adigu nin abwaana tahay, abwaankuna ummadda u dhexeeya, wuxuuna ka turjumaa had iyo goraale wacyiga taagan iyo isagoo ka bixiya dee sawir una sheegaya waxa hagaagsan ama u tilmaamaya in ummaddu ay noqoto ummad wax qabsata. Waxa weeyaan anagu waxaanu xisbiyaal iyo waxaas kaga saadana, waxa weeyaan waxa la ooda qaadis iyo jiidis way isa gurugeyn. Meesha hadafku waxa weeyaan ummadda sii barwaaqo loo gaadhsiin lahaa, qof kastana mas-uul baa ka saaran. Marka waxa weeye deebriiqa ku adiminaya waxa weeyaan ka turjuma wacyiga taagan una sheega adigana waxa weeyaan nin dhallinyaraa baa tahay, abu aabaha waxa weeye nin caana, intaas ayuu sameeyey riwaayadood iyo intaasoo masraxiyeed. Waxa weeye adigana dee sidii jiiniyaskiisii oo kale kugu jire adiguna de waxaad junior baa tahay. Markaad soo dhowaan ku leenahay, marka waxa weye ilaahay ku barakeyaadeer idinkuna de niman kale abwaaniin halkan fadhiyaan. Dee sidaas Jeelaani iyo Khaliif waxa weeyaan iyaguna way mahadsiin isagoo soo galeen. Marka waxaan leenahay saas u haysto ummadda mideeyo wixii wanaaga u sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Sharaf iyo karaam ii tahay runtii maanta inaan idinkala soo qayb galo, inaan soo dhaweeyo saaxiibkay Cabdillaahi Xasan Ganay oo ka mid ah halabuurada Soomaalida, kuwooda runtii aan ugu jecelahay dad badan ay aaminsanaa inay fikrada ay la qabaan. Aragtidiisa farxad weyn bay ii tahay, reyn reyn gaara. Si gaarna waxaan ugu mahad celinayaa dalada guud ee Stockholm iyo guudaanba Sweden dadaalka aad samayseen iyo sidaad u abaabusheen programka buugga garasho oo 16-ka bisha aad kusoo bandhigi doontaan halkan magaalada Stockholm. Anaguna waxaan rajaynaynaa inaanu maalmaha soo socota buugga kusoo bandhigi doono Gothenburg. Waxaan rajaynaynaa muddada uu Cabdillaahi nala joogo inaanu buugga balgaarsiin doono fariinta uu sido iyo sugaanta qaniga ee Cabdillaahi ilaahay ku manaystay inay Soomaalida Sweden gaari doonto. Marka waxaan rajaynayaa dadka reer Stockholm inay programkaasi wanaagsan ugu soo baxaan oo ay ka qayb qaataan. Qalinku waa wax muhiima oo dee wax weyn dadkiina badanaa waxma qoraan ama waxaynu aaminsannahay inaynu maaragtay qof markuu dhinto ama uu gaboobo in wax qori karo.
marka qofte maqan oo ama geeriyooday wax laga qorana wax laga yaabo wax laga qoreen yihiin wax ku tirkuteen oo dad laga wareystay marka qofku intu nooleeyeen wax qoro wax weey wax aad iyo aad wanaagsan walaa buuga ninka qoray ee Rooble aad iyo aad baan isagana halkan uga salaaminaa ugana mahadcelinaynaa kaalinta buuxda ee uu ka qaatay ee daabacada buugaas ugaanta Cabdullaahi Xasan Gani marka de weyn wada joognaa insha Allah taala aad iyo aad baad mahadsantiin Cabdullaahi ku soo dhawow Sweden aan isan ku boodin lamatiida nin weyn baan ku isla laakiin waa yar yahay waxaan u ku wareejinayaa saaxiibkay Jeelani oo kamida de ragad garansan Cabdullaahi Xasan Xaji Cabdullaahi oo in cadarkaayna labana walaalaban anagu dhanbaan walaal ka nahay Cabdullaahi waan soo dhaweynayaa Cabdullaahi waan in daayir oo haddana Ilaahay u manguuriyo aqliga abihi garasho fiican baa ku jirta dadnimo fiican buu leeyahay suugaanyahanku isagoo suugaan leh ayuu haddana wuxuu isdheer yahay qofnimadiisa iyo nin waliba mihnada uu leeyahay waxa ku dhex jirta oo ka muuqanaysa isaga qofnimadiisa haddaan qofka bilaadmigi aanu hibadu leeyahay ku darsan nin qofnimo wanaagsanna hibadana dadku ku waxyeelaynaya ummadana mushkiladun buu ayuu ugu dhex jiraya Cabdullaahi intan ka aqaano waa qof ka nadiifa baasha Soomaali dishay ee qabyaalada layda qofnimadana dhibaato ku ah Cabdullaahi mar kale aan ku leeyahay walaal soo dhawow aad baan ugu faraxsanahay inaynu mar kale nolosha ku kulanno Cabdullaahi markiisu uu kaayay horeysay maaha labana walaalabaanay oo kala war lahayn oo markasta kala war qaba afar qof oo ehela oo walaal ahaa oo fanka ku walaal ahaa waan ka soo jeednaa Cabdullaahi soo dhawow ma walaal ku leeyahay maanta inaga wada nool berriina ra kala wada nool insha Allah oo ku soo dhaweynaa adiga iyo buuga iyo aqliga sidaba wasalaamu calaykum halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaa Cabdullaahi Xasan Cabdullaahi waxaan ku leeyahay soo dhawow kale lab anagoo isku dhan gacmay saysana resto kolom waxaan ku leeyahay soo dhawow Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaanu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa abwaan abwaan dhalay Cabdullaahi Xasan Gani cadarkaahina dhashay waxa weeyaan riyal farxad bay noo tahay Suudaan ahaan qiimo gaar ah ayay noogu fadhida inaanu si weyn umugu miisaan loo soo dhaweyno waxaan leenay soo dhawow abwaanka magaalada ku soo dhawow Sweden qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan kugu soo dhaweynaynaa iyo farxad dadkaagii baad ayaad u timi iyo dadkaagii dhamaantoodba abwaan baad tahay dadka oo dhexbaad u tahay waan ku faraxsanahay inaad naga qayb qaadato aan barnaamijka aan laga soo wada qayb qaato si muguyo miisaalana waxaanu bulshada ugu sheegaynaa inay ka soo wada qayb galaan 16-ka bisha barnaamijka qiimaha leh abwaanka loo qabanayo oo ka dhacaya tinista aad baan idiin soo wada dhaweyn doonaa insha Allah bismillaahir kariim abwaankana waxaan lay soo dhawow markan iyo mar labaad waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa inta ka soo wada qayb gashay qiimaha leh khaasatan meelaha fog uga timaa amba iyo tabori baan uga imiye abwaan Jeelani iyo abwaan Khaliif oo aan aad igu miqaam sareeyay iyagana aan ku lay soo dhawaado oo aan ku faraxsanahay in kala nagala qayb qaataan iyo dhamaan hablaha iyagana qiimaha leh halkan wada jooga iyo Mustafa oo dalada guud ka socda ee Soomaaliland iyo Xasan Cali Xasan soo dhawaada iyo Cafaaculo ah Ibraahimo isaguna halkan la jooga soo wada dhawaada ma leeyahay waanan ku faraxsanahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat kolay aniga mahadnaqun baa iga furan halkan inaan ka idhaahdo aad iyo aad iyo aad baad ugu maasantiin sida quruxda badan qiimaha badan sharafta badan eedii soo dhaweeyseen waxaanu mahadnaqayaa dalada guud ee Soomaaliland ee Sweden gudoomiye Mustafa iyo Cali Xasan oo lahaa abaabulkii iyo imashadii halkan waxaan kala noo mahadnaqayaa saaxiibaday in bahda halabuurka Khaliif Faarax Xayir iyo in maxaa la dhahay Cabdirasaaq Xamud Aydiid Jeelani oo halkan si qurux badan igu soo dhaweeyay waxaan kala mahadnaqayaa in maxaa la raga iyo dumarka sharafta badan in maxay dadkaygii ah walaalahay ah ee halkan sida qiimaha badan igu soo dhaweeyay aad iyo aad baad mahadsantihiin waan idin la joogaa waan mahadsantihiin waan dhaweeyay Barkhad Cabdullaahi Maxamed Home Cable TV
garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.